قلبونا أكسان صاحب يلا ملك الصواد جوكتين ودير قروبا وراكينا قلب نموا قميس تاريخنا يكوبيغان تاي لباتن كمي لباكون كوبي لباتن وراكينا قلب نمنا قضبدا وقوة وإنه وحا قيب كان نقندونا ديبودع رسمي أو كوي من دوقتي غوفر ملا شركة ودعيا دولة دا فدرال كي مامول قوبلة جدا غورمي أيه مقدشة إيمانيا لبدا مدحويني بنتلاني جوبلان حوكتي وقدم بيس الشركة مدحدة كيقيب قليسة حمناها مقال وقتي قال إيمانا يو يمدحوين اللفت القرين أو مقدشة سوغاري واربحينا دي وقدم بي الشركة مقدشة إيوح والباء وكوصاف سن أبابلك مدحتو إذا كصوحانا يا أياني دين سوقت بنتونا أحمد مدوبي حالي غوردن بوساق دي دحا وحا وشعي ليس كقولها وزيرة عصوبة جوبلان حلي سيرار يحبنا كلي حلال مهيمة وكاقم مقعابي قوليس وزيرة شخصيات كلا مقعابيه بيلاها يكسو جيدان يسيدا يوكلا قيب سيدان بيلاها ديگا جوبلان ليسك قولها وزيرة حلي حبنا كمي دا إسلا ليسك وزيرة كجيرو مانتو حلكات إسكا عزيلين لما واربحينو كوصاب سن حالة دا جوبلان نواديسو كد بنتونا مدحويني فرماجو ورأيو كاسو ساري قريدا جارنا العبد السامد علي وكمي دا سلاكيشي عيدا مدى ملتاريغا صوماليا إيا دولد صوماليا او وقت كوبان او قاباتي كوبي لاباتين جامعة دود او كهول غلا قدها صوماليا حلي بوغ بضان عرينتاسو كجرب قدو بضاهاسي وكوبكا ليا قيب كنو قندونا ورار كينا qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channel-kan subscribe ino dhagambalay kana taabasay kugu soo dhacan macluumaadka xogaha iyo warbixinada gaarka ah halkan aan ku baahino soo dhawaada saaxiibyal aan ku bilaabay sah maanta qamiis ah ayaa lagu madarsanaa inuu furmo shirka dawladda federaalka ee maamul goboleedyada hase yeeshay waxa soo baxay macluumaadyo sheegaya in shirkaasi muddo hal maalin ah oo dib u dhacay xogaha rasmiga ah ee helina channel-kan ayaa sheegaya in maanta shirka inuu furmay heeray hase yeeshay madaxweynayaasha qaarkood ee dalka oo aan imaanin maamul goboleedyada ka qayb geli la kuwaas oo cudur daarsay sida xogaha ku heerayna wararka qaar ayaa sheegay in madaxweynayaasha laga yaabo inay soo gaaraan maalmada jimcaha shirka rasmi rasmi u furmi doona maalinta sabtida sidaan xogta ku helay wararka ugu dambeeyay ee qabanqaabada ka soconaya madaxtooyada faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa shirka wadatashiga qaranka ee doorashooyinka oo la filayay maanta qamiis inuu ka furmo Muqdisho shirka ayaa la filayay in si hor dhaca oo u furmo iyadoo wali caasimadu ka maqan yahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Guudlaabi oo arrimaha tacsiid dartida dib kaga dhacay safarkii Muqdisho maanta ugu ma lahaa madaxweynaha Bullaan ee Jubaland ayaa ina maanta dib kaga dhacay hase yeeshay xogaha qaarkood aan helnayay sheegaya in laga yaabo gelinka dambe ee galabta inuu Muqdisho uu soo gaaro madaxweynaha Jubaland oo hadaba qabanqaabadiisa hor dhaca laga dareemayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho halka madaxweynaha Puntland la sheegay in wali uu joogo magaalada Nairobi caasimadda Kenya laakiin safarkiisa uu soo gabagabeyn doono tagi doono magaalada Garowe halkaas uu ka soo safri doono maalmada sabtida ah sidaan xogaha aan ku helino shirka wuxuu furmi doonaa sabtida 22ka bisha May waxaana ka qayb gali doona madaxda maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir iyo madaxweynayaashii hore ee dalka iyo gudoomiyaha aqalka sare ee dalka sida xogaha qaarkood aan ku helino madaxweyne farmaajo waxa la sheegay in shirkan uu san qayb ka ahayn wax door aan soo kulahayn sidaan xogaha qaaskan ku helino qabanqaabada shirkan ayaa waxa wada xafiiska ra'iisul wasaare Roble waxaana jira arrimo wali go'do wali go'aan aan laga gaaro ay ka mid tahay shirgudoonka shirka ajendaha shirka dhammaan qodobadaas ayaa la sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu doonayo in marka shir hor dhaca ay yeeshaan hadii madaxdu ay soo gaaraan magaalada Muqdisho kadibna go'aan laga gaaro goorme ayay Muqdisho iman doonaan labada hoggaamiye ee sida weyn hadda loogu baqayo madaxweynayaasha Bullaan iyo Jubaland in shirkani ay fashiliyaan Muqdisho waxa hadda ka soconaysa diyaar garowga dowladda federaalka iyo waliba xubnaha kale ee wadahan ee lagu soo dhaweynayo xubnahaasi waxa xalay fiidkii Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor sidoo kale saaki waxa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kasoo degay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziis Lafta Gareen afayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo oo la hadlay laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa sheegay in rajo weyn ay ka qabaan in magaalada Muqdisho isla soo gaaraan labada madaxweyne Bullaan iyo Jubaland sida uu yiri xogahan helaya sheegaya in dhismaha madaxweyne ku waa kusimaha madaxweyne ku xigeenka Bullaan uu sheegay in madaxweyne Saciidani oo markii hore imaan doona magaalada Garowe halkaas oo kasoo kicmitigi doona maalmada jimcaha ah gelinka dambe ee jimcaha soo soo gaaro magaalada Muqdisho sidoo kale madaxweynaha Jubaland ayaa isna suurtagal ah tahay in maanta qamiisa gelinka dambe inuu kasoo qayb galo laakiin xogaha kala hadda subax ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubaland
qudhiisa uu aadi doono magaalada Garowe halkaasuu kaga qayb geli doono aaska janaasada madaxweyne ku xigeenkii hore ee Puntland oo maanta halkaasi ku dhintay. Wararka qaran helayaa sheegaya in labada hoggaamiye Puntland iyo Jubaland ay isku arki doonaan magaalada Garowe halkaasuu shir gaar ay ku yeelan doonaan kadibna ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho. Shirka sida muuqato waqtigii lagu ballamay dib ayuu kaga dhacay. Waa gaag wax walba shirkaasi ku saabsan halkaas ayaan kaga gudbinaa hase yeeshaa dii ay waray ku soo kordhaan arrimaha la xiriira shirkan saaxiibeel wararkeena dambe iyo xogeena qaaska ayaan ku soo bandhigi doonaa. Haddaba allahu naxariistay xubno muhiim ayaa maanta geeriyooday, waxaana la soo sheegayaa in madaxweynaha Puntland iyo Jubaland ay ka qayb geli doonaan aaska madaxweyne ku xigeenkii hore Puntland iyo weliba saraakiil kale muhiima madaxweyne farmaajo qudhiisa waa uu ka hadlay geerida ku timid jeneraal Cabdisamed Cali oo uuna ka tacsiyey madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka kula hadlay xubno ka mid ah ehelada geerida ku timid allaha u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland jeneraal Cabdisamed Cali Shire oo maanta ku geeriyooday Puntland. Farmaajo ayaa sheegay in marxuumka uu kaalin mug weyn uu ka soo qaatay geedi socodka dowladnimada Soomaaliya iyo dhismaha dowlad goboleedka Puntland. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun, marxuum Cabdisamed Cali Shire waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo dowladnimada wax weyn ka soo qabtay dibna u soo celiyey, ayuu yiri Farmaajo qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Sidoo kale waxa uu u duceeyey marxuumka in Alle uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Waxa Alle u rajeynaynaa in hoygiisa uu ka dhigo jannatul Firdowsa maadaama uu ahaa shaqsi wax badan ka soo qabtay. Allahu naxariistay jannaal Cabdisamed Cali Shire ayaa ka mid ah aasaasayaashii Puntland, wuxuuna xilal kala duwan ka soo qabtay maamulkaas, wuxuuna mar soo noqday madaxweyne ku xigeenka Puntland xilligii Cabdiraxmaan Farool uu joogay. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka saraakiishooda militariga kuwaas oo xilal kala duwan soo qabtay dowladdii kacaanka. Marxuumka ayaa lagu soo warramayay saacadihii lasoo dhaafay aad u xanuunsanaa kadibna ku geeriyooday magaalada Muqdisho aas oo magaalada Garoobe iyo ku geeriyooday aas qaran ayaana loo sameynayaa aaskan waxa la filayaa inay ka qayb galaan labada madaxweyne Puntland iyo Jubaland oo aaskaas ka qayb galaya gelinka dambe maanta oo Khamiisa ilaa iyo bari oo Jimcaha seen xogaha ku helayna. Haddaba waxaan eegayna dhinaca kale, Axmed Madobe waxa uu sheegay ama uu soo bandhigay liiskiisa golaha wasiirada xilli seeraar iyo weliba shaqsiyaad kale waaweyn si lama filaan ah liiska golaha wasiirada ay kaga soo muuqdeen. Madaxweynaha dowlad goboleedkaas oo Jubaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe ayaa laba sano kadib ku dhabaaqay liiska golihiisa wasiirada cusub ee maamulkaasi kadib wareegta ka soo baxday xafiiska. Liiska wasiirada Jubaland ee lagu dhabaaqay ayaa intooda badan waxaa ka soo muuqda xubno cusub, halka qaar ka mid ah wasiiradii horena lagu soo celiyay boosaskooda sidii shalayba xogtan aan baahinayn. Wasiirada uu shaaciyey Axmed Madobe waxay gaarayeen 22 wasiir ku xigeen iyo 5 wasiir dowladeed sida ku cad wareeg sida ka soo baxday madaxtooyada. Sidoo kale liiska wasiirada cusub waxaa ka soo muuqday siyaasiga caanka Cabdinaasir Seeraar Maax oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka musharaxiinta Jubaland, waxaana loo magacaabay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulkaasi. Axmed Madobe ayaa sidoo kale wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubaland u magacaabay jarnaal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal kadib markii wasiirkii hore ee amniga Cabdirashiid Jaran uu goostay dhanka dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubaland magacaabisan kadib ayaa waxaa lagu wadaa in uu isla maanta gelinka dambe uu tago magaalada Garoowe soo kaga qayb galo aaska madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland kadibna Muqdisho uu soo aado. Si kastaba, magacaabisan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah dalku uu ku jiro marxalad kala guur ah oo ay ka dhalatay arinta doorashada. Haddaba liiska golaha wasiirada kadib ayaa waxaa soo baxay wasiir ka mid ah xubnihii la magacaabay in uu saluugo xilkan uu iska casilo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Jubaland ayaa xalay un la magacaabay Ugaas Cali Aadan Sokor, waxa isla maanta barqadii sheegay inuu saraali kani xilkaas uu iska casilay. Qoraal gaar ah uu daabacay ayaa waxa uu yiri, dhammaan waxaan u hambalyeynayaa golaha wasiirada cusub ee Jubaland madaxweyne Axmed Maxamed Salaam Axmed iyo weliba xubnaha kale golihiisa wasiirada, waxaan ugu mahadcelinayaa isku daygoodii iyo weliba garab istaagga ay muujeen, balse nasiib xumo aniga duruufo jira awgooda ma aqbali karo mana qaadi karo xilka wasiir ku-xigeenka. Sida muuqatase waxa uu diiday xilka wasiir ku-xigeenka beeraha, waxaan si guud Jubaland u rajeynayaa horumar iyo horsocod mar walba waxaa iga weyn
halganka Jubaland ee dowladnimada waxaan u rajaynayaa shacabka reer Jubaland hormar iyo barwaaqo. Sida muuqata sa wasiirka ayaa jinaalkan u sheegay in beeshiisa ay ka diiday inuu qaato xilkan maadaama beesha uu ka soo jeedaa, sheegeen inaysan u qalmin in xilkan la siiyo maadaama xilal kale waaweyn ay u qalmeen sida xogaha aan ku helin, taasoo keentay amcadaas xoogan ku saartaba in xilkan iska casilo. Wagaaga ugu dambeynsa dowladda Soomaaliya ayaa 12 jaamacadood dalka ka jira waqti kooban u qabatay, iyadoo jaamacadaha qaarkoodna walwal xoogan ay soo wajeen ku saabsan go'aanka dowladda iyo sida ay u saameyn karaan haddii aysan fulin go'aanada dowladda. Iyo waliba sidoo kale waxyaabaha hadda laga doonayo dowladda federaalka ayaan u muuqata mid dib u habeyn xoogan ku sameynaysa waxbarashada dalka oo dhaliil badan ay ka jirtay. Qoraal ogeysiisa guddiga tacliinta sare wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ka soo baxay ayaa lagu yiray in ka badan 20 jaamacadood oo ku yaala caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa waxaa loo baahan yahay in ayaa lagu wargeliyay in si dhaqsaha badan ay u soo xareeyaan ama guddiga dhammaystiraya habraaca waxbarashada tacliinta sare ay u soo bandhigaan diiwaangelinta aqoonsiga jaamacadahaasi. Qoraalka guddiga waxaa lagu sheegay in tani ay fursadii ugu dambeysay ta jaamacadaha oo la doonayo in la kala yareeyo. Jaamacadaha Soomaaliya tacliintoodu waa mid aad u badan marka loo eego, laakiin dowladda Soomaaliya la soo warinaya inay doonayso in si weyn loo kala yareeyo la kala miiro jaamacadaha dalka oo tiradu lagu qiyaaso inay kor u dhaafayaan ilaa 60. Warkan ka soo baxay guddiga qaranka ee tacliinta wasaaradda waxbarashada ayaa ka sii dari karta xiisadan, waxaana sheegeen jaamacadaha hadii liiska ay soo gudbi waayo dhammaan baruqsadaha lagala noqon doono. Liiskan ay soo saartay guddigan uu guddiga waxbarashada tacliinta sare waxaa ku xusan 12 jaamacadood kuwaasoo ka howlgala Soomaaliya, kuwaasoo ayna lagu wargeliyeen tallaabo sharci ah laga qaadi doono haddii aysan la soo xiriirin guddiga ilaa inta laga gaarayo 19 bisha Juun ee soo socota. Wagaag wararkan ayaa ugu weynaa saaxiibada wararkan wanaagsan.